waxaan hortaa meel wajeer west baan ka imaaday oo galbeedka wajeer oo dhaca wajeer siyelo i marsabad iyo xuduudda leedahay. Inkastoo siyelo i marsabad ay dad boorar degaan oo jiraan kuna af boorar lagu ducayn oo amiid ah maanta. aniga maxaan meeshaan u imaanay inkasta oo khayraad lacag la guraayo iyo masaajid la dhisaayo muslimiinta in la wada aada ay tahay ana sababa gooni aan meeshaan u imaanay. Markaan runta idiin sheega waa ogtihiin meesha ani aan ka imaaday waa wajeer west in doorashadii 2017 ka damba doorasho kale nuu noqda soo ma ogdiin. Reer Mandheera way iisoo gurmadeen ayadoos gabanaaga hogaamina bashiir markii kuraha la ridaya habeenka waxaad saaxday gerir cabdiqaadir fanraisinkiiga as guest of honor ka ahay. Marka markii la yidhaha maalin kale oo xogoo qalalaas as jiribaanisaan saaxday markii la yidhaha arrin Reer Mandheera a sidaan ah waa xoogii iyo dantii iyo wixii wax layla qabtaya ma aragtay gooni iya. Marka madaxda ayada ah cabdiqaadir waaigii hore soo doorateen gabanaag idinka soo doorateen tarkaniidii hadda meeshaan lagu tilmaamay aninta waxaan leedahay hadda garaha ay go-aanka gaaraysa xasanuur soo qaadaysa waxaas ka gartaa leedahay in meesha laga bixin rabo gimberka loo dhigay waxyaalaha isku baxsaday ama dheera noo faadno. Marka asagana waa maatiyahay dan weyn shaqo weyn layla qabtay marka dadka adinka soo dirteen intaas layla qabtay intaas aan anigana idin hayaa dadka ayaga idinkaa keenteen waa mahadsantihiin. Marka waxaad iga gudoomaysiin salaan kashi in laabta ka soo booday oo wajeer ka imaaday xoogaha waa iska jirtaa kolley waxaad ogtihiin oo wajeer weysta ka imaaday oo ani iga imaaday iga gudooma reer Mandheera North oo Jumcana. Waxaa kale oo maanta aan arkay oon gabanaaga runtii ugu mahadcelinayaa county governmentiga Mandheera siday u shaqaynaysa annaga shaqaalahayna sub-countyalka ka shaqeeya oo town administrationka iyo ward administratorska loo qoray mishaarna waa qaataan facebook noo qoran laakiin sub-county shaqaynaysa oo askarteeda ay uniform xiran tahay oo dadka magaalada ka shaqaynaya ay uniform xiran yihiin oo harharo la wato oo safka laga shaqaynaya inaan arko waa ku farxay kulley gabanaaga waxaan ka codsanaa intaas waqtiga dhammaadeen bal annaga xogoho bal aanba soo marnay sukosuko wixda soo xal ka dhihi jiray laakiin horta gabanayaalka kala keen maxaa yeelay dadka ugu daran oo annaga social mediaga noogu jiro waa dadka sub-countyalka iyo countyalka ka shaqeeya. Marka haddii waraaqi kuaysaan soo qornayna marka waa inaan gabanaa laiga dhigna. Marka gabanaaga iyo county governmentiga mahad aan u xilinayaa maxaa yeelay annaga dadka kale waxaynu u hantaan kenyaanka kale runtii meesha north eastern la yidhaahda wax shaqo ah kama socoto lacagtooda guryaha nairobi iyo dibidaha looga dhistaa laakiin maanta waxaa tusaale ah in shaqaalihii countiga ay shaqaynahayaan oo Mandheera county county shaqaynaysa ay tahay waana ku mahadsanyihin gabanaaga inaad tusaale taasa. Midda kale hadee in meel lacag laga guro aan joognaa masaajid laakiin inaan rama kusoo noqon doono hadda haddii doorasho dhexdooda inaan soo noqonayna u dhowda marka xoogaha dardaaran ma inaan ka tagan rabaa sidaas ogtihiin horta mbyaalka noodistan dadkeenna waxay dhahaan war markiisaan dhaxda maxay mbyaalku hadlayay mbyaalku maxay saan u laheen hadda waxaan rabaa waxyagnaan idiin sheegay mbyaalku waxay cabsanayeen mbiga markaas dirsataan waxaa laga rabaa shaqadaas u dirsateen inaad iska sugtaan mase idinka tu kala gelin dadkaan aas aragteen oo u piyaaraan iyo waxaan daba fakaran wax markay soo noqdaan ay qaybiyaan ay raadanayan haddaan la dhibi lahayn oo shaqadooda keliya faraad loogu qaadi lahay nin kale ma toogsadeen oo iridaha ma tageen. Marka waa bashiir waxaan ugu mahadcelinayaa wiiga hadda lasoo dhaafay baarlamaankan dadla joogno sida nin walaalkiisa ah oo ma aragtay lagu soo daray board oo vetin u baahan aas ula istaagay oo isugu deetay oo la yidhahda Cabdi Cali oo baarlamaankaas ugu loobagareeyay ilaa ay arrinta iyadaad meesha ku marta
وهو ما هتعلينا ناس سنة إيه ده هنا نسقون دوم نعم الله حصلوا قبل نعرفه كينيا ولا كالجور هيا سمارين لو حيدر هذا سهم إيه نعم بمشي لقفلة إيه كسب عن سما سما لان هذا عد أت أودان ستة أو مشين تأودان ستة أمور تأودان ستة لكن مشي وبعد كسوه أو تبي ما دللي ورفيرنا سما مركز سياسة ما لقي سوى يا سيدي ودنك واكرا صلى سيدا دكتين أنك نور إستنساء هنا هني وحيالة بدن بانا نسو قد بونا دا شن تنساء وحيانا نسو قد بونا دي إن معلمين تيني لو وضع إلا ما أنت معلمين تي سكولة دي أي معلمين لان يين سو مجرد وحيانا نسو قد بونا دي إن سنساس حسابتي إن الحسابي أنتك يعني حسابني لقى بين شيء وحسابتي أنسي صحة نغلق سو مجرد وحاجرت إن أي أوارة عين أو أواره dadkii aan loo soo gurmanin oo dawladdi dadkii dhaaka qabsatay Soomaajirta Soomaa waxaa jirta in lacagii county la siinay oo county halka galeysin murun la giri oo markay xisaabteen hoos loo dhigi halkii nimba hal shirin la yiri oo lacagta county halka in la gooyo la hubso Soomaajirta in nin madaxweyne raba as istaagi oo lacagta mandheera la siinay waa lacag badan as lahayd Soomaajirta ah haday inta ay dirtay dadka haday bari anagoo yaryar oo dhalinyaro oo maaratay wax soo halayne aniga jumca la joogay masjidii maad sheekha waadira bar dadka waxa jira hadhow markii maaratay boqtiga la gaaray laba aan loo kala baxaa fariiqada fi jannat iyo fariiqada fi saaid marka marka saciir leeyahay gacanta xagayna u soo taaga maxay aniga waxa fariiqada fi janna iyo fariiqada fi saaid marka waxaan qabtay ninka ee kaga buu daayta mara saaid tii aan soo durugnay dhanka kala dhiman saciir tii dhanka aan soo gashay marka waxa Allah fariiqada fi janna iyo fariiqada fi saaid adana waxa Allah fariiqada fi janna fariiqada fi saaid marka waxaan qabtay sheekh waayo arkay saaid gaba maanta 30 waa balaash hadda nin raayila oo dhingaalada oo dhicitaanka aqaano waxaan ku yiri dhaanka iyo ay safarta meeshii laga soo yeekay maadaan dhicitaanka aqaana fariiqada fasaxir xageed nin William Ruto la dhaha oo haddaan u tagna arrimaha labadaan aan isay waxaan kala laga sheegay marka waxaan codsanaynaa saan macallimiinteena ku helnay census keenay nambarkeeda ku helnay lacagteenii kawntiyaalka noogu daayay in ninkaasna la doortay waa dadan axmaq la shaqeeyay oo kala waxay leeyihiin ma doono dawladda waxay dhahay dawlad lagama dhaxbaxa inta lagama taga inta aan la dhigin doono waa saadigaysanana dawladda haday ku daran tahay to kala laga raadsadaa sasasma marka waa maantii ramadaan waa in sara